kulankan oo ahaa mid taageero loogu muujinayay gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxaa ka qayb galay odayaal dhaqan, siyaasiyiin, dhalinyaro, aqoonyahanno iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool caasimadda. Waxaana ay uga mahad celiyeen gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho sida uu markaasi u garab istaagay dhalinyarada oo ay sheegeen ka qaybgalayaashii munaasabaddan in uu markaasi u sameeyey shaqo abuur iyo weliba dhiirigelin gaara. Waxaana siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin horey xilal kala duwan uga soo qabtay dalka oo ka qayb galay madasha iyo odayaashii dhaqankuba ay sheegeen in gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu qaaday tallaabo loo baahnaa iyagoo ugu baaqay gudoomiyaha in uu sii wado dhiirigelinta iyo garabistaagga dhalinyarada. Waxaan taageero kaliya laabo u muujinaynaa gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Cumar Finish. Taageero kaliya laabaan u muujinaynaa, waxaana ugu ducaynaynaa guul, reereyn, sharaf, karaamo badan. Wuxuuna nooga tashaa hamiin, maalin, saacad kasta inaan garab taagannahay, taageero la garab taagannahay, walaalin lama garab taagannahay, reediisa taagannahay. Waan ugu tashaa anugu waan ku tashaynaa gudoomiyaha gobolka taageero buuxda hii iyo hoob waan garab taagannahay. Waxaan kana u sheegaynaa saacad kasta iyo waqti kastaba waa garab taagana gudoomiyaha gobolka. Waana u mahadcelinaa gudoomiyaha gobolka si sharaf leh iyo qiimo badan. Meeshan waxaa fadhiya walaal curumadii, dhalinyaradii, odayaashii dhaqanka ayaa fadhiya, aqoonyahanadii kulligood maanta meeshay fadhiyaan. Waana u mahadcelinaa gudoomiyaha gobolka si kal iyo laablahan ugu mahadcelinaa. Waana mahadsan yahay. Maxamed Cabdi Xasan Iidle, Raadiyo iyo Telefishinka Dalsan, Muqdisho.